هقيق أنت كيسو ها شاكدي مركبك تليها كحدة سو كحدة سو سو كحدة تليها اسمي كو تليه تليه جعل ما تكسو خري أو كسلامي تليه دمان دمان أنت الشمال اللي جيت سيسو إن عوادي أو عمران شاكي سا إنك ما أستاذ جوجي إنك لن يرى أبدنتين مع زوستا عمر عوضي لما ذا سالبا مركب مركب أولا نمر دوي من السوطة نجوغ مركب من السوطة قعنك شب ورطة نوضة أيان تاس من السوطة اللي يجري يوم لا ما من السوطة مجري مركب من جوغي ناني عواداس وحاد عدي ايه مركبة فدي ايه أو شذال ايه وحي ايه والو راح جريت dagaal dagaalkii waxaas markaas la kasoo baxay waxa inta kan ciidamadii waxa joogeen oo talyaaniga iyo ay joogeen yunusam ha ka badi waan intri markaas sheegis barawo ilaahay umriga ana siiyo ani waa beel maam ilman ahay ka badi xamar weyn adigaan fadhini meel adiga la dhahayo waxaan abeenkii la sheekaysa jiri aan u tagi jiri aan la baashaali jiri abwaaniin tahir banaadiriga qarkooda dadwa waa dhinteen allah u raxmado aan la baashaal jiray umar hal abwaan maasha baashaal ka inay leesay abuula gal su'aal ha dadki alle sheekay jirta dhin markay dhamaadaan kaliya asoort wax ku galee a'uudhu billahi min ash-shaytaani rajiim hada ana absi sin noora adan ku bartiye gadashood طولا دماتي إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستخدمون على سدد نيت كويس دت كذا هل مرة دينتان أتاذ لي سوي تسينو طولا دماتي وادين تين إلى ورحمة الله مركوال ما يجان أن تجري ولا باش على جري ولا ليل جري أفر أبوان وايد هل أبوانا ماشى مركا ميسا ويالا أديك سيجار يو حاس يو شوكولاتة شوكولاتة يو ألو كذا مو بحنا لكن باشال كاينس هاي اه سين باشال جيرني مودو ولا باشال ولا باشال ولا باشال بس هم حاسه ودا وعلى مغلد لي حقا واحد كدحي حقا سان كدحي حقا كان كدحي انا واي كان واي عمر هالمرة وحيري لا اله ليه واه افرتاي او عن اركي او سان اسكو اسن دربي وجد سان انا وصفنا يا دربي كان في ريونا ما لحن غشني وحي بعدي عادي ان كي كسايا كسا ولا بوحه ما هنا دمنا العياره تورب ولا با ان شاء الله ماشي الماء اوردايو اريا صعبه وحيرك بعدي مركين سو جيستي كاف وحالاده سدح او كور ما عليك لا غوري سان حدين وفيري سرا هرتو حق صداتات حش سرا اني انك وحواي سري هروي عن جيلا لغو دسي الهي انو امان سدو دمان بدد كدن الله امان سدو هلا ديس واخ كو دحو سدح مسيري ودمي كود وفيري اضيا شي دم جوغان حتى كي بيبتد وفرناي بيبتدي سو خري كراس اي واخ لين اركويا sadax qaf amala jiifaan dulka awow awow atera la jiifaa hadana waxaan ku arkaa lama iri arbeed oo saan u jiifaan inta aan kay dulka dhigteen muxsiran male waxa leedahay waa ka baxdi waa isfiirini waxaan wayni abwaankii uu imaani dub waa wayni wal isweydi marka war aawe ee dadkii roori la masku jiri waayo anigu aska roorna la masku anaga geesini madayn roor le waayo laakiin dadk fulini ma umalehayaan naf nafsada qiimaha ay leedahay ognay wajabsiina unku okay waxaan daani alaabta iska si aruurino aan u geyno xoga odiga wanaagu weenay laakiin daahan ana ugu yaray bas jawaan dheer oo sokor ah wax lagu shibay oo rabani alaabta no marka lama jawaanka ii qabati halna way isoo dhiibooyaa aan jawaankii aan ku ridaa marka jawaan dheer marka aniga macnaa markii wax ku ridaayo inan dugum oo oo ila hoosange samarkin do dhid jawanki ma wasuna qohoya leeyani ma kalan khada dhid wasuna qohoya markii saddexaad gacanta san markii dhahay
abwaanki on rabi eni alaabti iga qabti dhid isla musaar si hooyo jawaabku waa jira alaabti usabi iga qabo hooyo halkan maxay ayo soo noqon saadiyo jawaabki ila xawadka amr inaan ka istimal rabino ila musaa iga qabo hooyo arsees hooyo dhac hal walba meeshii la dhigay usaa kasa marka tii ugu dambeysa amal markii gili haayay a gacantay iyo gacantii si stabteen ummadda soomaaliya joogta cawadaas anaa ugu orod badnay cabdibil xataa anaa ka orod badnay saddexdii oodii kalena wax aweedinine isoo duba kala adii cabbaaraan orday inta ilaa waxaan orday laamiga camal kuwii agtayay joogaanba maxaa usoo orday idinkana masoo ordeen maxaa usoo ordeen idinka cabd wixii usoo ordayan usoo ordnayay dhaheen anii waxaan arkayaa eri juuniyada dhexdeeda ya ninaa ku jiri oo alaabti ila rasiihay qofkiisiyayna ma ogi ileen abwaanka buwaaye maasha allah bes waa kala leexani abwaanka juuniyadaas ku jiri waa kala leexani nin walba minikiisaas kori usne abwaanka juuniyadiis ku jiraas ma soo baxooyo hadda juuniya oo cara lagu shuwaayo waxa ma arkino sansa caraa la dhexgalay abowo jawaan khaawana la dhexgaliya dhufees laga raadiyay waa la babaxay waa la kala dhuuntay miniyaalkaa la kala kori talyaanigo waxaa imaaday cumar shan daqiiqa ka bacdi xamrweyn oo ala geliyo xamrweyn oo ala geliyo oo ka bacdi asoo baaris bilaabi rabo odayaashii oo eer xamrweyne eer banaadirga asoo baxeen marka aniga shabaakadii waxay ku aadaneed markaas badda laamiga oo martini aan ku aadanay laamiga nalkaa dami meeshaan ka fiiri hooyaa waa la hadli waa la hadli waa la hadli waa la hadli adiga waa la sheekaystay wadankan talyaaniya soo xukumi mayno odayaashaani waasiba talyaani waay waxaan arkaaba dadkii oo sheekii labashaalooyo talyaanigii beebayaalkiisii dibo wala naqday cawadaasna taasaa dhacday walaalkii cala afra wuxuu ku dhawaa ajagi soomida helmaanta ha sideeta iyo afarta bacdiinka ordayna helmaanta isku yiri wax baa lasoo arkay cumarow ani ninkaankii imaan ogolaa ani ninkaan hal sac iruwe bac leena bursayeysi bac bac hal sac irubina bursayeysi oo faaruq acuudu billaahi min ashaydaan ajaga istaasa ku keena jinjinya laga sheekeyaya meelaan ku sheekaysanayn annagoo koox ah war dhiigle waay ehe cumraa ii sheekeeya fariid haya waxaa laga sheekeeyaa marka filna laga soo baxay jidkana waa la socdaa filnaa laga soo baxay oo horar ah bfilna cabsi cabsi ah aa laga soo baxay cawadii bacda camalay wadad ahay laba ninaa waxaysa marka xaafadaas dana waa dalug iyo titiin waa mugdina waa jira boos waxaa ku yaal oo tiin badan ku yaal mar walba waxaa laga shee tiinkaan seen u gurnaa tiinka waa baten seen isagaaga gurnaa tiin maa la guri kara eeru dhiig leey oo hal qof ka maqnan ogolaan konton qof lixda qof ku socda aa jiirada lasoo wada galo igaara waxuu sameeyey waa fadhiisko kalena garbo ugu istaagay wasdheerayeen hal xabi sikaradoo shita kiyosna hal xabi sikaradoo shita la ilaha dadka jeeda markay soo galeen waxuu yihi mad kiyos ana dardarina tiinkii usbuuca loo shiray lugta lagu qaadaa jigs cawadaasaa la dhameey mao arnafa arnafa hal maraa la dardaray arnafa naf waa xun tahay ajakas boliis meel kastoo jiri waa yimid sabab xaafadda kayladii balowgaa bathaha boliiskii markii ay cumar adi tiinkaa ku dhex jirtay umalaya mana durdureenin adiabsada askarti markay yimideen waxay arkeen tiinkan waxay dhaheen bahalka intaan la eg oo waa tiin lugle lagu rafiiya lugle lagu qaaday waa jajaba tiin waa iska jidcay waarat meel boqol qof orod ku marta maxaa umalayaade waa shiid maa meel oo haddana er rigle eh oo lugtood kaale arag kurs mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo hal dollar oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah
inoogu shub mar kale dhamays. Waa maxay dhamays? Dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn. Ma heli karaa mid? Gashubo xidig 1.4 gees amaba xidig 4.4 gees.